كبروا بحال كلها من البوضة الفقر الله كنت حويا ما تا دلك يا الصوماليا ما دتك اب الصوماليا كو هدلا بركا لا ايغو ان بقول كي سنوي يغ دبيسي ما بقول لك كي سنوي يغ دبيي يدو او جوري دو دنا اي كا تهي وخ بس سو كردين ان لقدو و اسبدليه شاقات يو للي بي سبيليه مر ولبا بحال سو قالي ما تا صوماليا قول هل يا بتشوريات هذا ترى سوق هذا عدة قب شايك كرتول قب الله هذا حان كلها أركا ده وهذا لا يهي ما تشوفه حق قب يجون مش بتشوقان بال الأولى هاي لكن هو حوايا مرض حمالية ولا قبل كرتوتا مرض حمالية اللي بتيلا الله كرتوتا وحيرتها هاي من بحماتة أما لا عكلا درتلا وكجلا إذا عدينا بدلين ساعات بل ده بهش قل على إذا صوت هاي اللي دين كروايو ده يسلر على هاي ده إلههم باي أبوري تكو ده واحد فعل يرمر كه الله يقف ولا باي ولا ده دين تيسا كهلا العوي ده يو ده إلهي بقي بوعي سيد جار سكهل دي شرور بالدار جوه الله يا خمد يسوق شرح مايا ما اللي ويتو halkaas ka wax ii muuqanayay ama aan maqlayay baa ka soo baxay oo ku saabsanaa shir la sheegay lagu qabanayo magaalada Bulco shirkaas oo labadii sano u dambeeyay baa xaajagayay oo sidii badihii maxaan ku lahaa dooyihii badaha ay ku kici jireen malba baal dhigayay oo duruufo iyo wajiyo badan sameynayay arrinkaas gudigiisa waxa uu noqday waxay ila tahay aad lagu dee marka u lahay baasha marka aan leedahay xaaladii dawaysa bedbedelay dadku waa wada dhintay waxaa uu ka mid ahay suqaaka iyo guyigu geerida dambeeyay untay runtii ayuu ahaa marka loo eego hogaamiyaha qabatida hadda jooga nin wax badan maxaan ku lahaday oo dadka maanta jooga la wadaagin caan u ahaa oo nin diidan iyo nin kaleba u qirayay bay waxaa shirkaasu dan kasta ha laga lahaado ama shir siyaasada ha ahaado ama mid dhaqan ha ahaado ama mid weji kale looga jeeda ha ahaado baalka hawl badan baa gashay wuxuu gaalay uun haddaan nahay beeshaas caanka ku ah gobasha adagaa dhiglay wuxuu nala gaaray in suldaanka iyagii guda geerida dambeeyay aanu lahayn aanu ku faanaynay inta la soo kaxeeyo dee in la hor fadhiisiyo dad dee inuu qalmiya inaanu qalmin dee markan qaar ka magacaabay bulshadu garan doonto oo in la yaqaano caan ah ayaa dee la hor fadhiisiyey dee nin lahaa cusmaan baa la yidhaahdaa anigu dee wajiyadooda aad baan u aqaanaa maxaan ku lahaa waa cadde gudayaal waa jambiiro waa dugaanbugtii gacaanka ahayd walaalaheedii muslimka ahaa inta la soo kaxeeyo la hor fadhiisiyo goobtaasoo aanu ku sugnay suldaan maxamed suldaan cabdilqaadir suldaanka beelaha somalilan iyo suldaanka awoodda badan ilaa caafimaad ha siiyo dhammaantood suldaan maxamed suldaan xasiqani goob aanay joogin kala soo daahirin suldaanka ayaa la geeyey wuxuu doonaaba dhaqana kaga hadlo wax kale ha kaga hadlo inuu u qalmaya inaan u qalmin way way iska kala caddahay wuxuu lii waxba yeel istiisiile waa daabici gu yaal waxa kugu yaalla waa la sheegaa dee intii dee iyadoo la wada arkayaad qari lahayd ragga waxaa tabcayay hortabiyeeligeedu waxaas u noqda suldaanku caqligiisa iyo aqoontiisa iyo ragannimadiisa iyo intuuba waa tam waanu arkayay laakiin meel uga baydhaa buu dee waayey waxa weeyaan dadkiisii iyo wixii uu xukumayay ciddii uu matalayay waxay geyaysiisay halkaa inay geyso waa fariin baase socodu isa u dirayay inaan cid ka horreysa aan jirin cid ka dambaysa aanan daari jirin waxaa haddana nasiib darra ah habar socdo iyagoo suldaankii halkaa dhigay
in waliba marka loo eego dadka handicapka u badalay dad dibadda jooga beesha betela iyo kuwa gudaha jooga siyaasiinta sheegta iyo macadaalika kuwa qaar kaloo la mid ihi inay waliba inta ay yimaadaan baraha bulshada iyo meelaha la iska arko ay ku faanaan fadaxada intaan leega dhacday saddexan jinta lagu soo kaxeeya qoriga inay waliba ku faanaan saasaaduyeelo waliba ay ku faanaan waa uga tacsiyadeynaya bulshada somalilan ninkii diidaya iyo ninkii ogolba waa uga tacsiyadeynaya waxaxelaya inaan dee beeshu nidaamka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo asluubta loola dhaqmo salaadiinta iyo qiimaha ay leeyihiin ay degimana ka taagan yihiin oo aanay aqoonin haddii ay halkan la gaadhayso waxay dee ka muuqataa anigu beesha galxasa waa balyeynaya wax eeda dee saari maayo iyaguba rag rag wayo ma yeeleen hase ahaatee markii waxay gelan waaye dee raggii wixii ka dhaqaaqayay dib ay uga joogsadeen ceebtaasoo annaga gaar loo tahay waa ka tacsiidanaya bulshada somalilan hadalkayga waxa aan ku soo ururinayaa ninkii wuxuu ku maamahay riyaha dee shabeelku ka laayay dee wuxuu yihi riyaha shabeelku ay iga laayeen waxaa igu ciiday buu haddii shabeel la midda iga laayo waxba may ahaateen arrinku dee waxaa u maleeya inaanu dee macno badan iyo tafsiir badan dee aanu u baahnayn mid ma aha isbedelaya ama meel kale u kacaya ama la baydhin kara dee maaha wuxuu yidhi gobol baa u duban heedihii gobolka boocyilo gobolweeye waxay sheegayeen guudarriya oga geeriya xisay sideen gacal ha waayay abidgirag waa gooy jira tanise waa gow waan idin salaamayaa arrinkaasu sidaas ayaa